wararka laga soo gaaraya caasimada maamulka Soomaaliyeed ee Jigjiga ayaa waxay sheegayaan halkaas inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo kala duwan. Wararka u dambeeyay haddana soo gaaraya waxay sheegayaan wejigii labaad ee kulanka qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada inuu dhowaan ka furmi doono caasimada Jigjiga. In ka badan 500 oo ergooyin oo kala duwan kana socda dhammaan deegaanka Oromada, xukuumadda, asxaabta siyaasadda, ururada bulshada iyo qaybo kale ayaa ku soo aadan caasimada DDS kulankan labada qowmiyadood laysugu soo dhoweynayo wejigiisa labaad, kaasoo daba socda kulankii Adaama caasimada Oromiya. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimalles Abdiisa ayaa hogaaminaya wufuudda Jigjiga ku soo aadan. Kulankan ayaa socon doona 28-ka ilaa 30-ka bisha Hamle oo ku beegan 4-ta August ilaa 6-da bisha August. Dhinaca kale, caasimada maamulka Somali State iyo guud ahaan ee dalka Ethiopiaba waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xisaabta dalka Ethiopia lagu midaynayo, islamarkaasina gebi ahaantoodba ay ku biirayaan xisbiga hadda talada haya EPRDF. Ololahan oo muddo dheer soo socday, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha iyo xisbiga hadda talada dalka haya ay soo jeediyeen, ayaa isaga laftiisu ka socda guud ahaan ee dalka Ethiopia. Waxaana xusid mudan deegaankeenna ololahaas laftiisu inuu si xawliya uga socdo oo xisbiga hadda talada maamulka Somali State haya xisbiga dimuqraadiga Soomaalida laftoodu ay daraasad ku sameynayeenba in qaabkii ay midoobi lahaayeen ee xisbiga EPRDF iyo xisbiga hadda talada haya ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida ee kulan dhowaan ay yeesheen guddiga fulinta ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida oo uu kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga ku-xigeenka iyo dhammaan guddiga fulinta ayaa qodobadii lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa halka ay marayso daraasadii lagu sameynayay xisbiga dimuqraadiga Soomaalida sidii uula midoobi lahaa xisbiga talada dalka ayay xisbiga EPRDF. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta iyo dadkii halkaasi ka warbixiyey in daraasadaasi ay meel fiican marayso, islamarkaasina ilaa iyo hadda lasii lafagurayo qaabkii ay labada xisbi u midoobi lahaayeen waa xisbiga dimuqraadiga Soomaalida iyo xisbiga EPRDF oo guud ahaanba xisbiyada dalka Ethiopia ololahooda uu ka socdo inay la midoobaan xisbigaasi EPRDF ee talada dalka Ethiopia hadayo. Weli wararkii midowga xisbiyada ayaynu ku guda jirnaa xisbiga dimuqraadiga Soomaalida inay la midoobaan xisbiga hadda talada haya EPRDF iyo dhammaan xisbiyada ee dalka Ethiopia isu diyaarinayaan inay la midoobaan xisbiga EPRDF. Waxaa iyaduna barbar socota xisbiyada deegaanada oo iyaga laftoodu sameynaya taxaluf hoose, islamarkaasina ee bilaabayba hadda inay xisbiyada deegaanada laftoodu wada hadalla yeeshaan si ayaga laftoodu gudahooda u midoobaan si ay uga qayb qaataan ee siyaasadda iyo isbeddelka ka socda dalka Ethiopia. Haddaba dhinaca deegaankeena haddii aanu soo laabanno, waxaa iyaduna socota dadaal ay ku midoobayaan xisbiga hadda talada haya ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida iyo xisbiga ONLF oo isaguna dhowaan wuxuu siiban doonaa xisbi rasmi ah oo ka jira xisaabta ee deegaanka Soomaalida. Haddaba astaamaha muujinaya labada xisbi inay u socdaan jid ka midnimada waxaa ka mid a bilowgii heshiiska ee dalka Ethiopia ku dhex maray caasimada dalka Eritrea Asmara. Waxaa halkaasi kaalin weyn ka qaatay heshiiskaasi xisbiga dimuqraadiga Soomaalida oo hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga Axmed Shide oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii dadaalkaasi ka qayb qaatay, islamarkaasina goobjooga ka ahaa saxiixii heshiiska dhex maray ururka ONLF iyo dalka Ethiopia. Sidoo kale waxaa kaalin ka ahaa madaxweynaha maamulka Somali State oo isaguna dadaal weyn geliyey sidii heshiiska u dhexeeya dalka Ethiopia iyo ururka ONLF uu dhaqangeli lahaa. Isku soo dhowaanshahaas ayaa keenay isfaham ka dhexeeya ururka ONLF iyo xisbiga hadda talada haya ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida kadib markii heshiiskii Ethiopia iyo ururka ONLF uu dhaqan galay oo ururka ONLF ay kusoo laabteen caasimada maamulka Somali State-na. Waxaa xidhiir fiican uu dhex maray maamulka Somali State iyo xisbiga hadda talada haya ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida.
مر او قدوميها حسبك الديمقراطية الصومالية دو كهد لي حفلة ده حاسي كدب وحوش يجي قدوميها حسبك الديمقراطية الصومالية دو مدانة أحمد شدة هنا صور تقلت حي إن أي لبده حسبي مدوبان أو أي كي يشان سياسة ديغان كهل أركتي تدال كاسي هل كاس كم حرين وذا شقين تي في عنايد نحمرتي حسبك الديمقراطية الصومالية دو مامل كصومالي ستيت إيو أوركوان الفيه وذا شقين تكرد حيسا حكومة فدرال كيتوبيا أي مدحدة كي هيريس الوسارة بي أحمد دمام بوحي كانين اسكسور دوان شها حسب قتلاد حتى مامل كحيا إيو أوروركا أو إرلف ويسود ديارين أيه إن نقضان حسب رسمي أه أو كم إذا حسابتها مامل كصومالي ستيت هذا با وحكالو أيدنا شتا دوان مركي أي دعضي حفلة دي أي حزبك الديمقراطي الصومالي دو كحسين سنة قرد دو دي كوبية لباتنات وحال كاسي كسو قيب كلي أورك أو أنلف أو موشيي سيدا أي ديار ويهين إن إلا شقيان أما صاحب تنمى دوين كان حيسب حزبك الديمقراطي هال كاسو قدوميه وكسو قيب كلي إساقا أو كل بسن أستانتا حزبك الديمقراطي الصومالي دا تاس أو موشينا إسا صاحب تنمى دا أورك أو أنلف إي حزبكو هادا هير كأيني مريسو إن عكلو حال كاسي آد يآد لو قدر يمي سيدا ديران حسبك الديمقراطيكا سومالي دو أي حفلة داسي أو أنلف وقسو لوية نسل مركاسينا أي أقران إن أو أنلف يهين أساسكا قطيادا أي نسل مركاسي هل قنوين سوغلين أي هل كاسي كموشيين اسكسو لوان شها سيهاد دو حسبك الديمقراطي يدا حسبك الديمقراطيكا سومالي دا إيو أورك أو أنلف أي آه ميت هادا سي بوحدة وغا موقضة ساحة السياسة وحكالي او يدون حسين مودان افايانك ارورك او انلف ودوان لوي دي سؤال ارين تاسيكو سابسان وحا او كوشوابي لبدا حسبي اني مدوبان واسور تقل هادانا وحابا نو صعدة وضا حضرلكو سابسان سيدي انو او مدوبي لحين افايانك جبهد ودني وحورين توقع ديريا مودان عداني هيرموغي وارين تاسيكو هادليا وحويري وحلوه البرنامج هي قوميه كسكو دوبان او اسكانتين بارسكين هتمانتو